يلا دلينيرها Soomaali ah waa wiil yar xabsiga ku jiro muddo 9 bilood ah oo aan lahayn wax dambi ah Abdullahi wuxuu bahayaa xaq wuxuu bahayaa free Abdullahi maana jamiilo Abdullahi wuxuu weydiistay qaxootinimada wadanka lagu joogo waxa dib loogu celiyay dawladda Belgium oo diiday kaabisho doonaysa dib inay dib u celiso saddex mar ayaa waxa la isku dayay in la celiyo Abdullahi wuxuu bahayaa xaq waa free waa wiil yar oo 19 jir ah wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyadiisa helo wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyadiisa helo wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyadiisa helo Abdullahi free laana Abdullahi ha helo xuquuqdiisa waa 19 jir 19 years waaye Abdullahi waa ilmo yar xaq wuxuu leeyahay inuu yar oo 19 jir dawladda Belgium حقوق ومالها إنه كوها يسحبسك يا درتك وحال لنا عبد الله فري هاي. Hi guys, my name is Mahat. I'm today here with Sarah. We are standing in front of a detention center that there are people in there. These people are being sent back. One of them is Abdullahi, 19-year-old guy from Somalian descent. This guy didn't do anything wrong. He's being hosted over here for 10 months. He didn't do anything wrong. He's not eating for more than 20 days. The reason for this is because he doesn't. dadka liiver oo dalka Belgiumka waxaan ka soo horjeedaa waxaan la aqbali karin ay tahay celiska Abdullahi. The Belgian government is really doing. This is really unacceptable. Let's say all together free Abdullahi. Free Abdullahi. Abdi oo wiil dhalinyaro 19 jir Soomaali ah oo aad weydiistay dalka Belgiumka codsiga magangalyada ayay u diideen 9 biloodna xabsiga ku jiray waxaan la xiriiray maanta ay Soomaalida jaaliyada u banaan baxeen marar badan ay isku dayeen dawladda Belgiumka inay dib u celiyaan laba mar ayaa laga soo celiyay dalka Turkiga waxaan qadka telefoonka kula xiriiray muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi جير مال طريق نصار نصعده كقطير حبس جاي شن بلد كوعنا حبس مجال بروج الله هايو كدبنا وحي كان الناس اللي اسكتر حيلو كام كيلوس كايربورت كان وحي كدب صدح مرحو كترحيلان مروحي صارين طيارة تركيا ودح بحصدي سفارة Soomaalida goohom وديدي كسادرتين تركيا كسادرتين تركيا وحي كان وحي كدب صدح مرحو كترحيلان مروحي صارين طيارة تركيا ودح بحصدي سفارة Soomaalida goohom وديدي كسادرتين تركيا وحي حمر مجينينو دبا لو سو علي بوليسku waxay sameeyaan xabsi ku dhaxay masquulay dhex fadhiisay ayagana waa jiirteen ilaa diyaaradda habeenii maalin oo ku bariyay ana kulli xaal adiga dibkaas ku dhacmar diyaaradda Ethiopia Airlines saareen waxa la koray qol aadamiga Amnesty International qaar waxay dhaqayl anaga oo qaylnayna sidii dib loogu soo celin marka insha Allah saas ku jira xabsiga marka xogtooda ninkan ku soo diray Simon aan dhahaa waxa waayo qaybta Faransiiska looga hadlo ku jira baarlamaanka ku soo diray Simon aan dhahaa waxa waayo qaybta Faransiiska looga hadlo ku jira baarlamaanka Yurub ku jira baarlamaanka wadii baarlamaanka حقوقين عبد الله ما تقول عبد الله Soomaali muqdisho ma kiin markii hore ما قصنا جيبه مرة سجل تمنجر ما يكون عايز تعمل كده لا قصنا وجوجا بيرجمك والله أنتوا سووا الدعوة للسنة هذا حرية إلا بس أنا قارئ وجوجا يصدق سنة قارئ وجوجا ما أوكي واحد دبي مجلي وضك هذا وعندنا حتى جدي رمضان نفسه أوكي قفكي هو الريوة مياه وكبلا والله لا كل ما أنا مكان كسفارة أجا أقول والله وفي رفاق كهريا واجد طويل هذا كل لكن بكوبيتة كلام مقدم لكن قصدي هو السين ويدستوا أو قحوتهم ويدستوا إني رمضان عليان لو مر أمسدح لو مر يجي حسوا كل حديده مرة وحي جيتي markii ugu dambeysay Ethiopia Airlines saareen waxa la koray laba naag oo xuquuqul aadamiga ka shaqeeyo aan la koray diyaaradda qayliyeed markaas markuu qayliyay waa la qayliyay
He's being hosted والله over كل here for وقالين صوماليدو عندك وقرادي وصحايا من برلمانك كسعودة لك خطبينا برلمانك وحسبك كرول قال أو كسعودة مركب برنامج حبسك وبرنامجين الحرية سيرو كل سيرو تبجر وانت بلي الحق وبهاي أنا حبس سجل بلطكو هاي mid ah Soomaalida loo diiday sharciyada ayaa ku dhibaataysan dalalka Yurub, Mareykanka iyo Kanadaba. Soomaalidana ayaana haysan wax xuquuqdooda safaaradaha Soomaaliya ee dowladaba. Cabdi Naasir Maxamed Xaaji Axmed Qujufa dulqaad meediya freelance journal